نابون داوديال ميلكستو ادنغ داوانيسان وامي تاني دي سو دين جيرني ور وحاني دي غايناي سوماليدا يا عالمكا وركو waxa wi diga imanaya TV ga star studio isoo kuleeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysa aniga oo Liladon Faraha qodobadan idin hayno kuwooda u door korno waxa kamida Masuuliyiinta banka dhexe ee Soomaaliland oo munaasabad dhiirigelin ah u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya bankaasi oo ka qalin jabiyay jaamacadda dalka. Dadweynaha xaafadda Buurta Kala Jeexan ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhul ay sheegeen in lagu haysto. Dawadayaal warbixin ayaan idiinka haynaa wadaxumada magaalada Hargeysa. Kalluumaysatada Barbara oo qayladan culus ka soo saartay goob ka mid ah goobaha laashka dhiganayay oo wasaaradda kalluumaysigu dad gaar ah rusqad u siisay inay ka dhistaan goob kalluumaysi iyo dekedda Barbara oo joojisay. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga u taagan doorashada madaxtinimada ee 2020 ka dhacaysa dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump ku eedeysay in uu xayeysiiska baraha bulshada ay ku bixiyaan lacag aad u badan. Dawadayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayno kuwooda u door qoroon iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynan guuda gelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.